shirka laga qayb galay waa shir caasimadaha iyo infrastructure-ka lagaga hadlayay oo dabcan meeryo badan la habeeyay ay joogeen. Waxay halkaa ku kulmeen gabra Twitter waa wasiirka finance-ka ee Djibouti. Amba Ilyas Muuse Dawaale qofba sidaa u taqaaneen isaguna waftiga uu hoggaaminayay oo la kulmayay wasiirka finance-ka ee dalka Maroc oo weli lacaawiyadii iyo weelkii dawarsigu ay u socdo. Kaas halkaas uu kula kulmay. Alla kulmee laba shir bay u kala tageen, laakiin shirarkii marka ayna macnay lahayn sida carooska layskugu booqdaa, sida carooska ayaa layskugu booqdaa. Waxaan arkayay ninkii shirkii uu u tagay uu u socday ee afar cisho oo Fred de Mission tigidhadii iyo hoteello five star ah lagu baashaalayay oo miisaaniyadii dowladda ay waxaasoo dhan ka baxeen. Shirkii intuu iskaga tagay oo Ilyas jeebka ku ritay oo sida caroosyada maad aragta shir aanan warba la isku laydhaa shirkaagii ama iska daayo kaale kayga i raac kaala. Kale he kayga raac waa nasiib darro shirarkii sida caroosyada in loo tago oo la isku sawiro. Yaama yaamaagii Ilyas Muuse Dawaale reso socioga u fadhiyeena waxa ay ku soo qoreen waftiga uu Ilyas hoggaaminayay inuu meerku ku jiro. Meerkuna wuxuu ku soo qoray inuu shirka tagay ayaa waalan oo ayaa fayow. Haddaba igu sawirto dhibaatadaas bay leedahay, igu sawirto dhibaatadaas ayay leedahay. Mid baan qolada dalka haysta alleeahay meerku dabcan erbeebeedu saddex bay u kala fadhidaa. Qaar waxaa hoggaamiya ra-iisul wasaaraha dalka ayaa hoggaamiya oo ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga erbeebeeda, qaarna waxaa hoggaamiya xogayaha guud ee xisbiga. Sekretaire jeneraalka waa gabra Twitter amba Ilyas Muuse Dawaale qofba sida uu yaqaanee ayaa hoggaamiya oo waa isku shidaan. Qaarna waxaa hoggaamiya Cali Cabdi Faaraxo oo kamid ahaa ninkan iminka meerka oo dabcan isagu ninkii khaasatan hawlaha ugu adag ee dalka Djibouti iminka lagaga shaqaysto oo nooca proxenetism loo yaqaano oo hawsha uu haynayay oo dabcan qaar baa maad aragtay hadda iyaga xablaha yaree dheelada loo liibreeyaa, qaar way soo qaqabtaan, qaar way liibreeyaan, qaarna maad aragtay hadda guryaha hawshu ka socoto ayay iyagu mas-uuliyadooda ay leeyihiin. Maaha xumaan aan ka sheegayo, maaha waxaan ku ataakeynayo oo waxaan maad aragtay hadda aan ku aqaano oo cadeymahooga maad aragtay xitaa markhaatiyaashooda laga hadlin karay. Meerku ciidanka halkaas uu ka tirsanaa, laakiin hadda Ilyas baa jeebka ku ritay oo ma aqaan kuwii kale isagu hawsha uu la waday amba soo saaray waxa ay kala yeeli doonaan. Qudura waa oday laba qadaad halkaa isagu hagii joogo. Shaqaalaha oonayaadka ee hoos yimaada wasaaradda odayga adeerka iyo lixdankii laga rawaxayee magaciisa sitana uu isaga horjeedhinta xaalad Soomaaliya qofba sidaa uu yaqaan wasaaradda oonaadku iyada ay hoos timaada isaga ay hoos timaadaa inkastuuna xabad awooda ku lahayn oo ninkan agaasimaha ee ra-iisul wasaaraha labada xablee walaalaha ay kala qabaan. Haddaba shaqaalaha ka shaqeeya iyo kuwii ka shaqeyn jiray ee hawlgabka ka galay ama retireka ka galay sanasastu wax lacagoo soo gaadhaa ma jirtee. Waxaa lagu idhaahdaa dad retire galay inaanan madarta cotizationkii laga goynayay oonaadka laga goynayay ee sanasasta soo gaadhin oo mishaharkoogiina seegeen oo hawlgab ka galeen lacagtii hawlgabkana meesha ay martay ilaahay inuuna nimarin oo halkaas iyaguna ay ku wax la ilaayihiin. Haddaad
معان ستين فرديقة مقالة ده برواقة ده إيه بشبش كاتكو جرتين قمحو من انت كحونا الله قرسيوه معان كيقن الله ني معان ايوه كان عادة يدريض يتعلي ليده يعاف ماد ليده وان يقدو عيرا انو اللهين يقصي بركاية الله عافية الله نحيط وقف إسلامي مدحوينيها ديكتاتير كدلك الجموتي هايستي الله عافية الله نحي إن كاستو فرانسيس جو آمني وإيه دكتور رجر مكان لغوش هاي لو نقاطي يالو هكما غلي يجو كونجيبو بحي ووقتي يسي ووقتي كونجيغا ونحن حال عبينا أنا نحي وصوره ونلو ريجي وان مغلي نو وان أركمي لكن الله عافية الله نحي دانا وكبتو منه الله عافية الله بس لو طور يسوي ما دركته لو جيت على نعم الضهات كنا وشهين نعم ما هي برواقة هي بشبش كانت كنا وشهين واني قوة مصني هنا ما دركته هاد كسين نولاتين وايو من حق درك وجرى ولا ظلمة ولا حيرة يو عيال كيسي بلا كرايهين لبكم كوفة تالو وبعي طمه علي عمرنا كبشة كيه dantii soo eegtay oo waxay gaaw ugu dhahdaa laakiin haddii ay iniga taasi barwaaqanay tahay allah inigu sii wado intaas aan leeyahay allah inigu sii wado oo barwaaqada aad ku sii jirtiin allah inigu sii adkeeyo intaas aan leeyahay kulli wax badan oo aan ka hadli lahaa way jirtaa laakiin ayaa u sheegaysaa waxaan iska qabtaa dantayda gaarka ayaan sida kale waxaan ka raacaa ayo sida madaratahay siyaasiyiinta marka labada sano ay ka hadhantahay soo baxay waa diidayaali meen caynka tooda laydka mucaaradnimadii laydka aba nimanka barto taasaan ku soo noqon doonaa ragga kuraasida damacsan ee kursiga damacsan amba ismaaciil cumar ha la shaqeeyaan oo ha idhaahdeen waan qaadacnay ama madaratahay sanad markuu soo haray una yidhaahdeen madaratahay musharax baan iyo dhowr bilood iyo dabcan waan leeyahay way la shaqaystaan anigu waan leeyahay cidna kalaba gabanayo cidna kalama madaratay sanaye way la shaqaystaan way la shaqaystaan boqolkiiba sagaal iyo sagaashan way la shaqaystaan isaga u shaqeeya dena la shaqaysan xisbi walba lix xisbi baa dalka ka jirta lixdaa xisbi midna ma waayin konton qof konton qof oo intuu soo saaro oo banaanka la yimaado oo yidhaahdo maad aragtay hadda baalay xaqiina u soo baxa lix mikrontara waa 300 oo qof 300 oo qof ciidna soo qabtay meel lagu qabtay cid xidhaayo ma jirto dalka ma dhex joogto konton qof hadda siyaasada ay ku taageeri waayaan nin iyo qabiil buu ka dhashay xisbiyada xisbi walba ninka hoggaamiya qabiilkiisa ayaa raacsan oo xisbi walba qabiil baa la hadana been la isku sheegay. No, well,